madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo la kulmay hay-adaha ammaanka ayaa wax ka weydiiyey qaraxii xarunta dowladda hoose ee xamar ka dhacay. Mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha dalka oo kulan muhiim ah isugu yeeray taliyaasha laamaha amniga ee u xilsaarnaa sugidda amniga caasimadda ayaa su'aalo ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliska warbixin gaara oo ku saabsan mas'uuliyadda gaabiskii amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameeyeen qaraxii dhacay. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay si degdeg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hannaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadban u gacan siiya argagixisada Al-Shabaab. Suurtagal maaha inay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada, dadkeenna dhibaataynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamo dadkaasi, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta. Dhankooda guddiga gurmadka caafimaad ee dhaawacyadii qaraxa naflaha lignimada ahaa ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaad ee dhaawacyada iyo dadaalkii ballaarnaa ay xukuumaddu ku bixisay sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran.